تهرو تلموا بنا بحا دو بلارن هو لغو تاغيري يو كلو فكرن كاح قواريج تال شباب ايا لو قبت ديگما دا بحضو اي قبل قدود وحانا كسو قيب كلي كو دهان شعب كديگما دا بحضو علماء الدين كأهل السنة والجماعة سراكيل يمامل قد دقمده يدونا كوابت الاسكوسو بحي كهال دين خارك مده مشايق ده مامل قد دقمده يسراكيل يغونا سي اسكو مده وشاكي ان اي تاقير سيهين كلف كدقال او ديگان كاللوغة سفين ايو خوارج تال شباب يلا داسو عن خباين ان تل مامو دمر ايهاك ايو دليرو ايو داد عجيسة ايو غف كستة وحان مانتا الاسكالة مي يهي قواريشتا اللي قوش هادو او اللي الضبر تيرو او اللي عريب قويو الهي اللي كيسنا بحان كان رجينا ساعدنا ساعدنا ايا مركان انت كان حايسا انت بكودو لدايو عان ربا مانتاي انا الله الله عيدا مدى ضدك الصومالية تقود هانتود وحان ربا انا حصوصيو انقو ان بدن حصوصيني ان بدن نكشاكيني dagaal kan lugu la jira khawaarij ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay dhowr shan qodob oo kamida shan ta qodob oo qofka soo muslimo iimaan loo dhageysto uu jeclaanayo la dagaalanka khawaarijta uu fahmayo inuu yahay guul weyn iyo jaanis weyn iyo fursad weyn oo adduun iyo aakhirada lagu guuleysanayo waa marka koowaad nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan la dagaalanno khawaarijta xadiidkii imaam almuslim saxiixiisa uu ku wariyey sidaasi la mida imaam almuslim saxiixiisa uu ku wariyey ayaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam faidaa laqiituhum faqtuluuhum haddii khawaarijtu soo baxaan xilli aad joogtaan haddaad fasaadkooda la kulantaan la dagaalama oo laaya ayaa nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam in la dagaalamo waa waajib xaaladoodu maanta ay tahay waxaan marka leenahay dhammaantiin inta mas-uuliyiinta ilaa xaggiis mahadahayn ka gaarto waxaan rabaa marka anoo maaragtay ku hadlaya afka ciidamada dibi xoreynta iyo afka ciidamada maaragtay daraawiishta intaba maanta waxaan diyaar u nahay oo aan isugu soo baxnay inaan maaragtay haraatidii ugu dambeyday aan ku dhufanay insha allah haddii ilaah idmo ayadaas baan u taaganahay diyaar baan u nahay dadweynoo diyaar soomay hidin inaan haraatida ugu dambeyda ku dhufanno marayo waa isku hubnaa inaan ka kaafi karno soomaaliya marka waxaan leenahay dowladda soomaaliya maamulka galmudugo asagu maamulka hadda waa maamulkayagii waa maryahaan gashan nahay isaguna waa maryaha u gashan yahaan nahay isku mid baan nahay maamulka laakiinse dowladda soomaaliya waxaan leenahay oo sidoo kaleto iyaduna noo ehdo garab istaag ee noo muujiday mid kasii weyn inay noo muujido annaguna aan soomaaliya ka kaafino khaasatan galmudug intay ka haystaan degmo oo kale cadaawadda khawaarijta degmadan waa degmadii soo madhigtay cadaawadda khawaarijta baktigooda iyo meydkooda gadaradooda iyo filinimadooda sideeda inay baqaan oo filimeen yihiin oo ay dad dulli oo xunxun oo dullaysan ay yihiin waxaa fashilay oo ogaaday dadka reer baxda jooga ayagoo isku duuban masab kasta iyo macakasto ay leeyihiin qofkii baqaayay waxaa u geesi ahaa kii aan baqaynina madaxa ku dhuftay midkii ruufiyaanka ahaana waxaa mayray midkii aan ruufiyaanka ahaynee dilayay cadowga waxaa limanta kulligeed guulaystay kuwii u bareeray baktigoodana bannaankaa soo dhigay barxaddii baan joognaa maanta bannaanbaxaan wuxuu ku daaran yahay dadkii hore ka sheekeeyey insha allahu tacaala waa cadaawadda aan u qabno inaan muujinno khawaarijta ururka ugus ururka gumaadka ummadda soomaaliyeed cadaawadda aan u qabno inaan muujinno oo kala qayb qaadanno baaqii uu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya reer baxda waa mahadsantihiin wax yar baa haray cadowgii wuu jabay waxaan ognaa haddayna ku calaacalayaan xeryaha dhexdooda kuwooda madaxda ahaa waxaan taageeraynaa oo aad iyo aad u taageeraynaa usoo dhawaynaynaa iskubaxaynu nagu saabsan yahay maantay dib u xoreynta la samaynayo dabarjarka khawaarijta maanta loo soo diyaargaroobay ayaan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsan nahay waxaa jirtay la yidhi hadda ka hor waxaa la yidhi nin anbaa waxaa lagu xaman jiraa la inuu beenlow yahay marka maalin kasta been buu soo sheegi jiray maalinta dambe wuxuu yidhi war col baa yimid aan cararno saasaata loo fiirshaa la yidhi war waa beenlowgiiya naga daaya markaasuu ciidan taas lagu galgashaa la yidhi
dhulka markuu ku raftay oo raftay uu yiri warma been waa sheegi jira laakiin maanta ma galgala jirine ha laygu qaato maanta waa galgashay dad badan baa waxay dadka ka tabi jireen dowladdu dagaalka been bay ka sheegaysaa ma dagaalamayso ma dagaalami doontaa masaxba waxaa idin xaqiijinaya maanta madaxweynihii dowladda federaalka soomaaliya inuu galmudugu u fadhiyo iyadoo qawaarij la xoreyna insha allahu tacaala soo dib u laaban doonin biidnillah waxaa ag fadhiya madaxweynihii galmudug oo runtii aad ogtihiin geesinimadiisii iyo wixii isaguna halkan nagala soo qabtay oo isaguna yidhi geyiga kama dhoofi doono kamana safri doono inta gobol qawaarijta ka mid ay taagan tahay insha allah degmadan ayaa ahayd degmadii khawaarijta al-shabaab ee soo weerareen si ay u kumaadaan shacabkii culimadii halkan ku sugnaa balse degmadan waxay kala kulmeen khawaarijta al-shabaab jab xoogan waxaana halkan looga dilay in ku dhow 100 saadaam cabdulla siyaad telefishin qarka soomaaliyeed muqdisho